munaasabad lagu soo xiray kalfadhii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ee xildhibaanada labada gole ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo madaxa ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadkii kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, isagoona xusay guddoomiyaha baarlamaanka in xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen kalfadhigan hindi sharciyada dalka muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiyadii labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee howlaha culus qabtay kalfadhigii lixaad, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo shuruuc fara badan oo waddanka muhiim u ahaa, khaasatan xukuumadda ay soo gudbisay shuruucdii in badan ay iska xil saareen, waxaa ka mid ahayd kuwii loogu gudbay SNB-ga oo juhdi fara badan ay ku bixiyeen. Arrinkaasi waxay ahayd arrin taariikhi ah, habeeni maalin ayaga iyo wasaaradda maaliyadda inay ka wada shaqeeyaan. Taa waa ka mahadcelinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabadda kaga qayb galay si uu u soo xiray kalfadhiga baarlamaanka ayaa goobtaasi ku saxeexay sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in waqtigan wixii ka dambeeya dalka loo dareerayo doorasho. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa oo qof walba uu saxeexay uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas iyo kii kheyraadka qaybsiga kheyraadka iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. Waxay ay saxeex aan wada siixnay in doorashada 2020-ka ay u dhacdo qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Muddooyinkii dambe ayaa qaar ka mid ah xisbiyada dalka iyo siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda waxay walaac ka muujiyeen in dowladda madaxweyne Farmaajo ay muddo kororsi la timaado, waxaana hadalka madaxweynaha uu ku dhawaaqay uu meesha ka saarayaa shakigaasi. Onkodaadan Shabeelle TV Muqdisho.